بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو واناكسان ادي لهانتي بدا وضيال كسو دواد ورباهين تورير ميديا قوضة بدا وراركينا اتكو مغلي داوان دونتا انو حاكا ميدا سببها كدن بيين ابي احمد اسكا غاريو شعب وينها دالك ايتو بيو لا شاعيي مدحوينيه ديگان كا صومالي دا ومانتا سيوين لوگو سو دوويي عاصمة دا دور ديگان كا امحارة دا مصر وهنجباد غلوصو ديرتي دالك ايتو بيو محا عصب warkeena ayaad ku maqli doontaan Suudaan oo dhismo ka bilowday dhulkii ay ka qabsatay Itoobiya ee xuduuda lagu muransan yahay ku teedsanayd qodobada kale ee idin haynana waxaa ka mid ah ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan oo warka soo saaray gudiga ay diiday dawladda federaalka Soomaaliya ee ay soo magacaabeen Jubaland iyo Puntland intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan iyadoo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo meel oo jaan iyo cirib dhigay la lahaa uu maanta ka soo muuqday warbaahinta ayaa waxaa la sheegay in sababaha ugu weyn ee ra'iisul wasaaruhu uga dhuntay warbaahinta iyo shacab weynaha Itoobiya ayaa ahayd culaysyo ka jiray gudaha dalka Itoobiya oo isdhaafdhaafinayay muddo laga joogo bil iyo toddoba ciisho ayuu Abiy Axmed warbaahinta iska qariyay waxaana arrintaasi ay keentay hadal hayn badan beesha caalamka dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka dhammaan ururada deeq bixiyayaashu waxay si joogto ah uga deyrinayeen xaaladda Itoobiya gashay Mareykanku waxa uuba ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan dalka Itoobiya kadib markii juuq iyo jaaqba laga waayay ra'iisul wasaare Abiy Axmed dalkana waxaa ka aroosan qulqulatooyin ka gees ka geese isirbeegsi ku saabsan oo qoomiyadaha dalka Itoobiya ay madaxa iskula jiraan sicir bararka hoos u dhaca dhaqaale duulaanka Suudaan ku soo qaaday Itoobiya ee dhulka ku qabsatay xiisadda waqooyi ee xalka aan weli loo helin kooxda TPLF ee duurka ka jabhadaynaysa macaluusha Tigreega soo food saartay iyo malaayiinta qof ee shacabka ah ee gaajada u dhimanaya dadka rayidka ee Buunshaangu lagu beegsanayo caqabadaha ka jira shucuubta koonfureed cadaadiska amxaarada garabka fog ay ku hayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed hoos u dhaca taageerada xukuumadda ra'iisul wasaaraha iyo ugu dambeyntii culayska beesha caalamka ee sababay hoos u dhaca diblomaasiyadda ayaa sababay in bulshada la jeediyo isla markaasina loo sameeyo mowduucyo kale oo ay ka hadlaan inta badan hoggaamiyeyaasha North Korea iyo dalka Eritrea oo ay Abiy Axmed aad isugu dhow yihiin ayaa isticmaalay xeeladani waxayna shaashadaha ka maqnaadaan bilo kadibna marka culayska la kala yareeyo ayay si iskooda ugu soo laabtaan intaasi oo kuma koobnay balse waxaa lagu qiimeeyaa taageerada bulshada oo haysa hoggaamiyaha waa sida ay qabaan hoggaamiyeyaasha xeeladani isticmaalay shakiga xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed waxaa keenay sida ay xubnaha dawladda ka agdhow u baahiyeen iyo sida degdega ee dawladdu ay isla markiiba u beenisay waana sababta looga shakiyay in dhacdadani ay shabahdo midii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ka geeriyooday Malla Zanawi oo geeridiisa muddo dheer la qarinayay shakiga ayaa sii xoogaystay kadib markii uu muuqa Abiy Axmed laga waayay wufuudii Ingiriiska ka timid kulamadii golaha wasiirada ciidii Kiristaanka iyo sidoo kale dhammaan kulamadii muhiimka ahaa markii ugu dambeysay Abiy Axmed waxa uu bil iyo toddoba cisho ka hor kulan la qaatay maamulka iyo shacabka Biinshaangul Gumus kadib markii boqolaal qof ay ku dhinteen iyadoo halkaasina aas qaran loogu sameeyay maalintii uu sidaasi uga soo noqday aaskaasi wixii ka dambeeyey waxaa xarkaha goostay tirada dadka rayidka ee gobolkaasi Biinshaangul lagu laynayo gobolkani ayaana Abiy Axmed maamulkiisa lagu wareejiyey oo si toosa u hoos imanayay waana sababta keentay inuu aad uga xumaado dhiigga daadanaya haddaba maanta ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka soo muuqday isbitaal ku yaalla magaalada Addis Ababa halkaasi oo uu booqasho ku tegay dhammaan arrimahaasi marka la isku celceliyo waxaa ka muuqanaysa in Abiy Axmed uu ka mukhuurtay mawjadaha kacsan ee dalka Itoobiya isla markaasina bulshada loo dhiibayay fariin lagu jahaynayo dhanka iyo jigjigana madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa la sheegay inuu ka degay magaalada Bahardaar ee caasimadda dowlad deegaanka Amxaarada madaxweyne Mustafa ayaa waxaa la sheegay inuu wehelinayay
madaxweynaha shucuubta koonfureed iyadoo caasimadda bahardaar si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Mustafe ayaa toddobaadkii hore kulan la qaatay maamulka oramada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana bogaadiyey maamulada oramada iyo Soomaalida. Mustafe Cagjar ayaa la sheegay inuu si aada ugu dhow yahay qowmiyadda Amxaarada, lamana shaacin waxyaabaha ay ka soo wada hadleen ama xogta ku saabsan socdaalkiisa bahardaar. Masar waxay hanjabaad culus u dirtay xukuumadda Addis Ababa. Dalka Masar ayaa digniin culus u soo diray dalka Itoobiya fariinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaana soo baxday, waxaana lagu sheegay sida tan: Itoobiya wadahadallada si nabada dib uguma dhigi karto, walow caqabado badan gudaha Itoobiya ka haystaan, haddana waa in wadahadalladu socdaan isla markaasina dhismaha biyo xidheenka la joojiyaa. Waa markii koowaad oo fariin sidaasi u qallafsan ay dalka Masar ka timaado, waana markii koowaad ee ay ku baaqaan in dhismaha mashruucani la hakiyo. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli Itoobiya hakisay wadahadalladii saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya iyo Suudaan iyo Masar, waxaana la sheegay in Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku dhaliishay inay isku dhiidhiibayaan. Suudaanna waxaa la sheegay inay dhismo ka bilowday dhulkii ay ka qabsatay dalka Itoobiya. Dowladda Suudaan ayaa shalay bilowday dhismaha wadooyin laamiya iyo ceelal biyaha, sidoo kalena buudooyin ayaa laga dhisayaa dhulka ay isku haysteen Itoobiya iyo Suudaan. Suudaan ayaa sheegtay in mashaariicdani sida ugu dhaqsiyaha badan loo fulin doono si ciidamada qalabka sida ay u isticmaalaan wadooyinka, waxaana la sheegay in dhulkaasi wado xumo badani ay ka jirto. Militariga Suudaan ee furinta hore ku sugan waxay waayeen meel ay maraan, sidaasi daraaddeedna dowladdu waxay hirgelinaysaa wadooyin si khartuumiya alfashaq ay isugu xidhmaan. Dhanka kalena waxaa isa soo taraya baaqyada ka imanaya dalka Itoobiya ee ku aadan in Suudaan ay si degdega uga baxdo dhulkan ay qabsatay, laakiin Suudaan ayaaba si hor la dhismo uga bilowday ka bixitaan iska dhaafee. Xaaladda ayaana ka dhigan inay Suudaan ka dhaga adeegtay baaqyadii Itoobiya. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah James Iswaan oo warka soo saaray guddiyadii ay dowladda federaalku soo diiday, kuwaasi oo ay soo magacaabeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Iswaan oo maanta gaaray magaalada Jowhar ayaa ka hadlay guddiyadii ay magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo horey ay u diiday in xubnahooda ay ku soo daraan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. James Iswaan, oo ay wehelinayaan wakiilo ka socday hay-adda beeraha iyo cunnada ee FAO iyo madaxa booliiska UNISOM, ayaa markii ay gaareen magaalada Jowhar la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, gaar ahaana ismariwaaga doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka, maamulada dalka iyo musharixiinta mucaaradka iyagu oo isku dhinaca. Sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay taageerada qaramada midoobay ee Hirshabeelle, taasi oo dhinacyo badan leh sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay kulankaasi. James Iswaan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo magacaabista Puntland iyo Jubbaland ee guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo wax ku ool ah.